wasiirka wasaaradda gaadiidka ee duulista hawada Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Oomar ayaa shirka wasiirada gaadiidka carabta uga qayb galay magaalo xeebeedka Al-Iskandariya ee Masar. Shirka oo ahaa mid sanadkiiba mar ay yeeshaan wasiirada gaadiidka carabta ayaa waxaa lagu qabtay hoolka Akaadimiyadda Culumta Gaadiidka oo hoos timaada Jaamacadda Carabta. Wasiirada gaadiidka carabta ayaa shirka ka hor looga warbixiyey habka ay akaadimiyadda u shaqeyso, waxaana loo soo bandhigay qaar ka mid ah ardayda dhigata akaadimiyadda kuwaas oo ay ka mid yihiin arday Soomaali ah. Intaa kadib waxaa furmay kulanka wasiirada gaadiidka Jaamacadda Carabta oo looga hadlayay sidii dowladaha carabta u xoojin lahaayeen iskaashiga gaadiidka carabta, iyadoo la soo jeediyey in dowladda Falastiin laga caawiyo dhaqaalaha gaadiidka, waxaana soo jeedintaasi kalsooni u muujiyey wasiirka isagoo sheegay in mar waliba dowladda Soomaaliya ay ka go'an tahay garab istaagga walaalahooda reer Falastiin, waxaana sidaasi awgeed shirka lagu go'aamiyey in dowladda Falastiin laga caawiyo dhaqaalaha gaadiidka. Dhanka kale, wasiirka ayaa shir gaar ah la yeeshay dhiggiisa Masar isagoo kala hadlay xoojinta labada wasaaradood iyo soo celinta iskaashiga gaadiidka. Sidoo kale, wasiirka ayaa la kulmay madaxweynaha Akaadimiyadda Culumta Gaadiidka isagoo ka codsaday in la siyaadsho deeqaha waxbarasho ee ardayda Soomaaliyeed ay ka helaan akaadimiyadda iyo in wasaaradda loo soo diro koox farsamo oo ka caawiso dejinta siyaasadda gaadiidka. Sanadkan alxamdulilah dad badan ayaa kasoo qayb galay, wasiiro badan oo ayaa kasoo qayb galay. Waxaa kasoo baxay shan shay oo muhiim ah iyo waxyaabo kale oo tiro badan. Shantooda waxaa ugu horreeyay qodobka ah in dowladda Falastiin laga caawiyo dhaqaalaha gaadiidka dhaqaalihiisa in laga caawiyo. Nambarka labaad, dowladda Masar ayaa waxay soo codsatay in xafiis ay ka furtaan hay-adda IMO inay ka furato xafiis. Dowladda Masar ayaa soo qadimtay oo tiri xafiiskaasi ayay rabaan inay Masar ka furtaan, marka dowladaha carabtana way ku raaceen. Tan saddexaad waxa weeyaan in European Union-ka dowladaha Yurub, midowga Yurub, hay-addiisa duulimaadka hawada shuruucdooda ay soo dejisteen qaar ka mid ah in la adabta gareeyay oo lagu raacay oo la yiri ha lagu dhaqmo, taasna mid aad iyo aad muhiim u ah ayay noo ahayd. In iyo iskaashiga dowladaha carabta dhinaca gaadiidka iyo sidii loo horumarin lahaa, intaas ayaa runtii ugu muhiimsanaa inta aan shirka ka soo baxay wasiirka gaadiidka ee dalka Masar, oo aan ku heshiinay in labada waddan aan bilowno sidii ay si dhab ah isaga kaashan lahaayeen dhinaca gaadiidka. Waxaan la kulannay madaxweynaha jaamacaddaasi oo naga ballan qaaday in ardayda Soomaaliyeed ee waddankeena jirta iyo in kor loo soo qaado waxbarashada dadka Soomaaliyeed ee dhinaca gaadiidka inuu nagala shaqeynayo. Ugu dambeyn, wasiirka ayaa casuumaad gaar ah u sameeyey shan arday oo dhigata Akaadimiyadda Culumta Gaadiidka, waxauna kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda waxbarasho, isagoo ku dhiirigeliyey inay yihiin mustaqbalka dalka. Muli Xasan Cabdi Muulid Muha, warbaahinta qaranka, Al-Iskandariya, Masar.